Soomaaliya musharax madaxweyne kama noqon karaan nin kasta oo qaba xaas ajnabi ah ama ay u dhaxdo gabar aan Soomaali ahayn. Waxaa waajib ah in musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya inuusan lahayn xaas ajnabi ah, yacni aan Soomaali ahayn. Waxaa sidaasi dhigaya cutubka shanaad ee hindise sharciyeedka baarlamaanka hadda horyaala, kaasi oo ay diidan yihiin in baarlamaanka la horgeeyo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo diidan in laga doodo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaan cutubyada 5 ilaa 9 ee dastuurka ku-meel gaarka ah, kaasi oo dhowaan loo gudbiyay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana guddoonku uu doonayo inuu horgeeyo baarlamaanka si looga doodo kadibna la ansixiyo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa haatan horyaala hindise sharciyeedkan, kaasi oo ay diidan yihiin xildhibaanada, wuxuuna dhaliyay xiisad siyaasadeed oo aad u kacsan, kaasi oo wax ka beddel ku sameynaya shuruudaha musharaxnimada xilka madaxweynaha. Haddii cutubyada 5 ilaa 9 la horgeeyo baarlamaanka isla markaana la ansixiyo, wuxuu caqabad ku noqon doonaa musharaxiinta ay u dhaxaan xaasaska ajnabi ah, taasi oo u diideyso in madaxweyne ay ka noqdaan Soomaaliya, xitaa ay musharax ka noqdaan Soomaaliya. Walwalkaas iyo walaacaas oo ay qabaan musharaxiinta ayaa waxa ay keentay in xiisad weyn ay ka dhalato in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, gaar ahaan cutubyadan aan horey u soo sheegay. Hindise sharciyeedkan ayaa dhigaya inuusan musharax madaxweyne noqon karin qof qaba xaas ajnabi ah ama gabar aan Soomaali ahayn, taasi oo loola jeedo oo aan u dhalanin Soomaaliya. Hindisahan ayaa la sheegayaa in ujeedkiisu uu yahay in lagu adkeynayo midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi ka soo horjeeda baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo diidan in hindisahan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu caqabad ku noqon karo musharaxiin badan, kuwaasi oo ay u dhaxaan xaasas ajnabi ah ama haysta dhalashooyin wadamo kale. Cutubka 5 ee hindise sharciyeedkan wuxuu si cad u qeexayaa in musharaxa madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, isla markaana ooridiisu ay tahay gabar Soomaaliyeed oo aan qabin gabar ajnabi ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad u diidan in baarlamaanka la horkeeno wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaan cutubyadan, iyaga oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in baarlamaanka la horkeeno wax ka beddelka dastuurka, isla markaana xilligan laga doodo lana ansixiyo. 28 bishii hore ee January iyo maanta oo 2 bisha Febraayo ah ayaa baarlamaanka la horkeenay. Labada jeerba waa ay diideen oo ay ka hortageen. Muran badan ayaana ka dhashay, gacan ka hadal. Xildhibaano qaar ayaa halkaasi isku dhaawacay oo isku feeray. Toddobaadkii hore 28 bishii hore waxaa isku gacan qaaday baarlamaanka dhexdiisa wasiirka amniga Soomaaliya Farataag iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Firimbi. Sidoo kale maantana baarlamaanka buuq kale ayaa ka dhashay kadib markii baarlamaanka dhexdiisa booliiska iyo xildhibaanada ay isku gacan qaadeen, isla markaana halkaasi dhaawac uu ka soo gaaray mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn la geeyay Yaardameeli, halkaasna lagu soo daweeyay. Buuq badan ayaa ka taagan Puntland iyo Jubbaland, waa ay diidan yihiin sida ay wax u socdaan. Shalay magaalada Muqdisho hawada waxaa laga celiyay diyaarado ka yimid Garowe iyo Kismaayo, kuwaasi oo wafdi horudhac ah oo ka socday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland markaasi doonayay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka diiday, iyaga oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay qalqal amni ka furayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Walow wadahadalo kadib beesha caalamka oo soo dhexgalay arrintan, ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday in ciidamadii markaasi shalay laga celiyay magaalada Muqdisho ay dib markaasi ugu soo celiyaan, isla markaana ay la soo galaan magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho waa ay kacsan tahay. Baarlamaanka buuq badan ayaa ka taagan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu doonayaa si qasab ah in xildhibaanada loo horkeeno, isla markaana ay ansixiyaan hindise sharciyeedkan, balse xildhibaanadu waa ay diidan yihiin, waxaana ay sheegeen in ay galayaan xilligoodii fasaxa ahaa. Haddii la horkeenana ay diidi doonaan, isla markaana ay jeexjeexi doonaan warqad walba oo loo keeno.
waxaa ku dhow inuu baaqdo shirkii u dhaxeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo ku mideysan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed kaasi oo la filayay inuu dhaco maanta balse dib u dhac weyn ayaa ku yimid balse waxaa la filayaa in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland kuwaasi oo ciidamadii shalay laga celiyay magaalada Muqdisho kuwa ka badan filaya in markaasi ay keenaan magaalada Muqdisho kuwaasi oo aanan markaasi kalsooni ku qabin amniga magaalada Muqdisho shaki weyn ayaa soo kala dhaxgalay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka waxaana ay ka baqayaan in magaalada Muqdisho lagu dhax weeraro isla markaana madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland nolosha lagu qabto xabsi gurina laga dhigo balse arintaasi waa ay fahmeen oo waa ay diidan yihiin buuq iyo sidoo kale xasrad ayaana arintaasi ka taagan xildhibaan Cabdullaahi Carab oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu istaagay wada hadaladii taasi oo u aaneynayo buuqii maanta ka dhashay baarlamaanka dhexdiisa kadib markii Villa Hargeysa dhexdeeda ay tageen ciidamo booliis ah kuwaasi oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya looguna talagalay in ay ka celiyaan hoolka xildhibaanadii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka xanibay in 12 kulan oo kala fadhiga baarlamaanka in ay ka qayb galaan hase ahaatee xildhibaanada waa ay diideen xildhibaan Cabdullaahi Carab oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in arintaasi uu ka xun yahay waxaana uu sheegay in ay keeni karto kala fogaansho kale oo ay si kala fogaadaan baarlamaanka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay ciidankii aan xuquuqdooda u doodayn ciidankii aan sharaftooda ilaalinayn inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan oo ay xildhibaano kamid ah ilaa hadda laba xildhibaan isbitaalka taala oo Jardamini oo muxuu ahaa midna fayl oo go'ay oo buud lagu tuntay midna muxuu ahaa il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah aad iyo aad mahadsantihiin bahda saxaafadda maanta oo ay bisha laba tahay baarlamaankii Soomaaliya sidaan xaliba aan sheegnay runtii waxaan filaynaa ayaa ka dhacay aadamadooba ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay sidii asaga oo golo asaga aad leeyahay iyadoon la haynin wax ajenda ah wax muxuu ahaa oo muxuu ahaa ku talagal ayna jirin xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan sharci darrada qarjajeexa ee isku socda aadamadooba anigu hadda sheekh ma dhihi karin in hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqeynayo dawlad corruption muxuu ahaa ku caan baxday u shaqeynayo anigu ma dhihi karin sheekh waay laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay ciidankii aan xuquuqdooda u doodayn ciidankii aan sharaftooda ilaalinayn inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan oo ay xildhibaano kamid ah ilaa hadda laba xildhibaan isbitaalka taala oo Jardamini oo muxuu ahaa midna fayl oo go'ay oo buud lagu tuntay midna muxuu ahaa il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay xildhibaano kale oo dhaawacay sheeganayana waa jiraan welina sidii ayaa soo bari baarlamaanka ugu dhax socdaa shoobarhaas baarlamaanka ka socdana xali ayaan u sheegnay aadamadooda inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaa waxa la yiraahdo muxuu ahaa sharci darro inaan ka ogolaanaynin baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh Soomaaliya isku darsatay meel walba laga soo muxuu ahaa laga soo doortay gobolada dalka 18 gobol dalka ayay matalaan waa xildhibaanadii jaangooyn lahay siyaasadda iyo shuruucda dalka jaangooyn lahay waa in maanta shalay ayaa